magacaygu waa maxamed cali xaashi waxaan ahay wariye ka tirsan warbaahinta somaliland ee madaxa bannaan ee hargeysa ka hawlgasha hargeysanan deganahay waxaan halkan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa maalinta berriya waxaa jirta in loo dareeri doono haddii ilaahay na gaarsiiyo doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dadku ay kala dooranayaan musharixiin tiro badan anigu maxamed ahaan waxay ii go-aan ah oo waqti hore aan go-aansaday markii la qaadanayay kaalarka inuu codeeyo barkhad jaamac batuun oo ah musharaxa golaha wakiilada ee gaarka ah ka duwan musharixiinta kale taas oo gobolka maroodi jeex oo musharax ka yahay bulshada kala duwan ee gobolka maroodi jeex inta aqoonta wadata inta caqliga saliimkaa leh inta sidayda qabyaaladka cararkaa qabyaaladda diidan waxaan dhammaantood ka codsanayaa in maalinta berriya musharaxa cagafcagafta barkha jaamac batuun ay u codeeyaan taas anigu musharixiinta deegaan ahaan iyo hayb ahaan aan isugu dhow nahay hargeysa iyo tog dheer buu ka sharaxan yahay waxaan diiday in qabiilnimo iyo qabyaalad aan ku doorto taasaana keentay inaan barkha jaamac batuun u codeeyo insha allah haddaan noolaado 24 saacadood ee soo socda dadka kala duwan micna ma samayso kursi uu inaadeerkaa ka kacay inaynu haddana inaadeerkeen kale kusoo celinno waxaan doonaynaa si somalilan muraayadeeda iyo quruxdeeda dimuqraadiyadeed iyo qabyaalad la-aanteeda bal inay in unaynu qabyaaladda aynu ka gudubno oo somalilan bal ay quruxsanaato blackformka dalkuu leeyahay in bal aynu barkhad soo saarno oo in barkhad ku tutuunsanno himilooyinka fog iyo riyooyinka aan dhimanin aniga khaasatan quluubtaydii qalbigayga ku jira waxa weeyaan inaan helo somalilan qabyaalad aan ugu codaynahayn oo bilaa qabyaalada oo min sanaag min soog ilaa iyo galbeed qofku musharaxa uu dooranayo hadduu madaxweyne iyo hadduu golayaal yahayba uu bilaa qabyaalad ku doorto aniga taasaa himiladayda si aynu taa u gaadhno rajada koowaad ee aniga iyo dad badan oo aan isku fikirnahay aaminsan yihin waxa weeye inay socon karto hirgeli karto haddaynu maanta barkhad awoodda saarno oo barkhad jaamac batuun aynu soo saarno aad iyo aad baan idiin salaamayaa dad badan baan ogahay oo qabyaaladiina dad badan oo dhallinyaraa baan ogahay oo odayaashii iyo reerkooda ay xildhibaano usoo xuleen oo aan garanahayn oo aan ku qanacsanayn oo aan fahansanayn oo aan doonahayn waxaan leeyahay dad badan oo si hoose aan u wada hadallay baa jira oo rag iyo dumarba leh waxaan leeyahay anigu siyaasi maihi laakiin fikir ahaan somalilan quruxdeeda si aan u helo waa in barkha jaamac batuun aan dooranaa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maalinta berriya waa inuu noqdaa insha allahu qofka ugu sarreeya kuraasta golaha wakiilada codka ugu sarreeya kusoo baxaya ilaahay baan ka rajaynayaa bulshadaydan baaqaa u dirayaa waan ku calool adagahay waxaan leeyahay allah idin barakeeyo inta qabyaalad ku codayn lahayd aakhirada lagu weydiinayo weliba yaa ninkaa u coday barkhad u coday ceebay idinku tahay somalilan dhexdeeda weliba kuwii sheeganayay ee aan ka midka ahay ee laabta garaacay idhahda gobollada dhexe iyo beelaha dhexaanu nahay ee ugu awoodda badan leh kuwa yidhaahda oo caasimadii barkhad jaamac batuun uu ka sharaxay yahay hadduu idinku dhaco oo halkaa uu ninkaasu soo bixi waayo gobolnimadaa sheeganaysaan waxba kama jiraan somalilan badbaadiya gobolnimadaa ku sheeganaysaanna badbaadiya ajiga aa sheeganaysaanna badbaadiya soona saara barkha jaamac batuun.